waxaa asxaabta dad ka mid ah wiil la dhaho yahay hunter oo youtuber Soomaali ah. Ilaahay amaansad, Ilaahay dhowro intii waxaan soo dhiibtay. Hadda waxaan caawimaad kaaga wadnaa yahay hunter. Ilaahay qeyr waafaji wal ilaahay rasuul sheegay Allah hasiya nin gargaari gargaar Allah iyo rasuul ogsoon Ilaahay hasii. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Idil aantiina baad baydi salaama malkasto dunida aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka yahay hunter. Qofkii dilaad lahayna waa yahay hunter. Raanti kusoo dhawaada muuqaal kale cusub, weliba muuqaal ka duwan muuqaalada horeeto. Muuqaalkan aad ayuu ugu duwanyahay muuqaalada horeeto. Waxaa jirto muuqaal oo soo duubay walaalkayga Cabdalla Roy oo ku caawinaya ama oo kusoo bandhigaya walaalaheena tabaaleysan ama walaalaheena dhibaateysan. Waxaa jira raanti dad badan oo aad u dhibaateysan. Adiga hadda muuqaalka daawanaya, haddii aad faraxsan tahay, waxaa jira walaalkaaga murugsan. Sidoo kale maanta haddii aad haysatid meel seexatid, waxaa jirta walaashaada aan haysan meel seexato. Sidoo kale haddii maanta adiga aad qad haysatid, waxaa jira qof aan quraacanin cashana meel ku ogeyn, qadaba iska daayay. Si kastay ahaataba, walaalkayga Cabdalla Roy maashaallah, aniga Cabdalla waxaa ugu talagalnay wax yar ayaa jirtay oo walaalaheena aan qorsheynay, bali bal ha caawiso oo maanta un iyo maalmaha xiga ha ku sii meel maraan. Laakiin dhibaatada ma aysan noqon mid aniga aan filaynay, waxaa jirto mid intaas ka sii weyn. Raantii waxaa jirto maamo Soomaaliyeed sida muuqaalkan hadda aad ka aragtaan, maamadan ma haysato cunto iyo waxyaabahaasa oo ku filan. Sidoo kaleeto gabadheeda ma haysato waxbarasho, taasna waa mid kale oo ayadana kasii daran, sababtoo ah laafkaaga mar haddii aadan dabari karin waxbarashaba ma dabari kartid. Sidoo kale taas waxaaba kasii daran gurigaan aa u jeedaan hadeertaan waa guriga hooyada ama maamadan iyo gabadheeda ay degan yihiin, oo haddana dhibaatada ugu sii dheer haysatana waxa ay tahay in gurigiiba ka baxa la dhahay. Gurigan oo hadda sidaan aa u jeedeen ah haddana waxaa la dhahayba ka baxa oo meel kale raadsada. Raanti waa arrin aad u xanuun badan oo maba jirto meel ay degaan oo hadda ay ogyihiin. Taas waxaa sii dheer faamil kaleeto oo asna meesha ka dhowaay iyagana meesha ka baxa la dhahay waa hooyadan iyo weliba ilmaheeda oo hadda aad aragtaan. Hooyadanna sidoo kaleeto ayagana ma haystaan meel ay degaan, sidoo kaleeto cuntoba iska daa, guriga ay degan yihiinna waa mid lamida gurigan. So dhibaatooyinka haysto walaalaheena Soomaaliyeed waa mid aad iskaga weyn raanti. Maahan mid qof waliba oo dabari karo, laakiin dadka qaar waxa ay ku awoodaan waxaa jeclaystay in walaalahooda ay ku caawiyaan. Nambar walba qof waliba nambarka lagala xiriiri lahayna meesha uu ku qoran yahay. Sidoo kaleeto muuqaalka iyo weliba emotion wax walba oo ku saabsan muuqaalkaasi asagoo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa channelka walaalkeena Cabdalla Roy. Anyway, aad waxaa idinkaga mahadcelinaa. Dad badan waxaa jira walaalaheena Soomaaliyeed haddana jecel walaalahooda inay caawiyaan. Aniga ahaan shakhsiyanteyda yahay waxaan arkay dad iskugu jiro dhalinyaro iyo weliba dad waaweyn haddana aad u jecel inay caawiyaan walaalahooda dhibaateysan, haddana wax walba ay ku awoodaan ku caawiyaan. Walaalkaaga dhibaateysan maanta hadaa caawishid beritu waa ku fakanaysaa. Qof waliba oo bini aadan murug waa haysataa waqti aan la joogo. Adiga muuqaalka daawana waxaa jiro meel adiga aad ka murugsataa ama wax adiga aad u baahan tahay oo aadan haysanin inaad ku fikiraysid meesha aad ka keeni lahayd, ama dhibaatooyin kale adiga kuu qaasa inaad ku haystaan. Haddii aad lacag leedahay waxaa jirta murug kula dirisan, haddii aadan lacag haysan normal aad tahayna waxaa jirta murug kale oo adiga deris kula ah. Si kastay ahaataba, muuqaalkan waxaa ugu talagalay dad badan oo awooda walaalahooda inay caawiyaan si ay u caawiyaan. Waa ku baryaa muuqaalka oo dhammaystiran channelka Cabdalla Roy kasoo daawo si aad uga bogatid wax waliba oo muuqaalkaas ku saabsan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa halkan chaniska in aan kasii faa'iidaysto. Waxaa kaleeto oo jirto gabar walaasheena ah oo Layla la yidhaahdo. Gabadhaasna waxa ay baafinaysaa hooyadeeda oo muddo dheer ugu dambeysay. Waxaa jirta muuqaal ay la soo wadaagtay si aanay adinka idin kugu soo bandhigo. Hal mid sameeya, gabadhaan walaasheena ah hooyadeeda ayay weysan tahay. Muuqaalka keliya haddii aadan hooyadeeda aqoonin, xataa waxaa jiri karto qof yaqaano. Keliya marka ugu yartahay laba qof oo faamilkaaga ama asxaabtaada ka mid a la wadaag si loo aqoonsado gabadhaan hooyadeeda. Anyway, muuqaalka ay noo soo dirtay ayaan wax yar daawanaynaa, kadibna waxaa idiin sheegi doonaa insha allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waraalka yaxyaantar marka hore waa salaama dhammaanto. Salaanka bacdi waxaan waaye hooyaday, waxaan iga maqday muddo 5 sana, waxaan iga wardabaysay markii marisay Itoobiya
أي حدود كتوبية كبحثي إن وحاني عن وعي لابد يكون يشنتوكي بشيل لحد كوديدي إن ما أنتنا إلا هذا ما هيو إلا هيبان الكورس ويا إن وحنا يقول تم بس الدمر كي للسعودية وحنا قدها هن مد بالسعودية شر مرجوك تم كا يدنا حد يركض بنك وده عي مركا ويدين يضع عرتي قد بس إن هو يده حلا لك سعد الله من شامع ولا ذي الورد بهان تم محمود جراد محمد سياد وقريها سياد إن أنا قلنا لي لعب سلام بالله ده سوور كده أنا هكما لي صور دقيقة إن شاء الله إن يبون السعودية أنتي كرمت سي عرقتينا وحنا سي في عنك سوينا سنوقع الصنيع إني يسوا شيئا نمبر كي جناك ما صدقه إن شاء الله ولا كي ما صدقه إن سوور كده ناك ما صدقه إن إن شاء الله وحنا كرتشيني إني لا يصير فضو خير قبتي يوسف فضو ضيو إن ولا لك أصحابتي سنة thank you so much ولا لك على ذي نقله أصحابتها دمون سلام إن واجب دان جب داي شيئا رانتي هاي ده مدشون صنايع ودم بس إمسان أركين إن so مخال كده خير تدم بعدين إدين سؤالي كده نو وقصو عدي دونا وحنا أسك شكر دونا نمبر كي جب دا كل حريق كرتان لكن هل مد سمايا بليز أدي جب دا هاي ده عادن إن وقت جا ملك عادن كوجين يحاوعين أو أيضا حد يبعتين معناها ويل ويل كلها كوسي أموري هدي أورادين كرتين أورادي هدي كلتنه موقال كان لو ذاك مركب ويرتع لبقف وضو أصحاب هذا كم إذا سي لبض أصقف وضو لبقف وكلا أورجارسيان وحد عكرت مركز إن إسلام مركز لحيلا وقبل أخوي هذا وكم سنتين هذه كان وقت جانو قرحة بدن وحاد إذن كجرا اللي قلنا وقت جاء إذن كلمية مركب وما سنتين أذبان إذن سلام على مانتين ملك سودان ذاك اليوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب طرالك يحيى أنت المكر والسلام دمانتو سلام كبعدي وحواي هو يدي وحني مقدمة دشان صنع وحني بورد بسمرك مرسي توبيا أي حدود في توبيا كبحثي وحني عن وعي لابد يكون يشنتوكي بشيل لحد كوديدي ما أنتنا إلا هذا ما هيو إلا هيبان الكورس ويا وحنا يقول تم بس الدمر كي للسعودية وحنا قدها هن مد بالسعودية شر مرجوك تم كا يدنا حد يركض بنك وده عي مركا ويدين يضع عرتي قد بس إن هو يده حلا لك سعد الله من شامع ولا ذي الورد بهان تم محمود جراد محمد سياد وقريها سياد إن أنا قلنا لي لعب سلام بالله ده سوور كده أنا هكما لي صور دقيقة إن شاء الله إن يبون السعودية أنتي كرمت سي عرقتينا وحنا سي في عنك سوينا سنوقع الصنيع إني يسوا شيئا نمبر كي جناك ما صدقه إن شاء الله ولا كي ما صدقه إن سوور كده ناك ما صدقه إن إن شاء الله وحنا كرتشيني إني لا يصير فضو خير قبتي يوسف فضو ضيو إن ولا لك أصحابتي سنة thank you so much ولا لك على ذي نقله أصحابتها دنو وان سلام